Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawow Salax Max official. Haddaynu nahay Salax Max Tax and Travel Agency. Waxaanu ka codsanaynaa in aad kanaalkani subscribe, like, iyo share ino sartid. Si markaasi ay uga faa'iidaystaan bulshada inteeda kale ee ku dhaqan dunida da feheeda. Barnaamijka maanta hadduu Allah awood la ka dhigo aan videogan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah in gobolkani Minnesota dib loo furi doono xagga ganacsiga iyadoo xayiraad tii hore ka qafiifsan lagu soo rogi doono. Maalintii Khamiista ahayd waxaa hadlay gudoomiyaha gobolkani Minnesota oo isla markaasi ku dhawaaqay in businessyada essentialka ah oo waxyaabaha muhiimka oo lagama maarmaanka ah iibiya in ay markaasi furmaan. Waxaa hadduu Allah awood la ka dhigo markaasi ay dhaqan galaysaa ama ay ka bilaabanaysaa maalinka Isniinta ah oo beri ah, taariikhduna ay ku aadan tahay 4-ta bisha 5-aad 2020, in maaragtay iyadoo xayiraadii hore ee jirtay la khafiifin doono si markaasi dadka xafiisyada oo arrimaha aada iyo aada bulshada muhiimka ugu ah u haya ay dib ugu furmaan, iyagoo markaasi laga doonayo in ay ku booriyaan kastamarka isla iyagana ay markaasi isticmaalaan waxyaabaha looga hortegi karo xanuunkani COVID-19, kuwaasoo ah in golofse la xirto, maskana wejiga lagu xirto, lana kala fogaado bulshadana ay aada isugu imaanin goobahaasi oo kale inta maaragtay serviceka qaadanaysa marka laga reebo, oo ah maaragtay halhalama labalaba in markaasi meeshii loo galo si ay u suurtagasho in xanuunkaasi looga hortago. Waxaa gabi ahaanba iyadana la ogolaaday in la furo maaragtay dukaamada adeegyada laga qaato, kastamarkana ay siiyaan maaragtay fursad markaasi uu lacagta ku bixin karo onlineka intuuna store-ka imaan ka hor, si alaabtiisoo diyaar ah uu markaasi u qaadan karo, dadkana markaasi ay meeshaasi ay ku wada kulmin iyagoo markaa tiro badan. Waxaa gabi ahaanba maaragtay xirnaani doona maqaayadaha cuntada lagu dhex cuni jiray, baararka lagu kulmi jiray, meelaha goobaha ciyaaraha maaragtay lagu qaban jiray, iyo fanka iyo suugaanta oo bulshada isugu imaan jirtay. Xanibaadani waxay markaasi jiri doontaa ilaa iyo bishani hadda aan ku jirno 18-keeda 2020-ka haddii Allah awood leh uu ka dhigo, waa bishani 5-aad 18-keeda 2020-ka. Marka kadib waxaa la qiimeyn doonaa in markaasi laga maarmo in xanibaadani ay sii jirto, in marka loo baahan yahay muddada in lasii dheereeyo si markaasi loo xakameeyo loona yareeyo faafitaanka xanuunkani COVID-19. Haddaynu nahay bahda Salax Max Tax and Travel Agency, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.